daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo. Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo Lagdin isku bilaabay durbaba khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Cumar Finish oo durba wajahaya khilaaf kala dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maxay isku haystaan? Maxaase ka dhexeeya? Maxaase isku keenay? Yaase isku haystaan? Warbixintii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badan ee khilaafka Khayre iyo Cumar Finish guddoomiyaha cusub ee kursigii engayriis uu ka geeriyooda ku fadhiistay ayaa durbaba madax isla galay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish oo si rasmi ah ugu shaqo bilaabay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa durba wajahaya caqabado xoogan oo kaga imaanaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo uga imaanaya xiriirka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre durbaba cirka isku shareeray. Warbaahinta ayaa ogaatay in Xasan Cali Khayre iyo Cumar Maxamed Maxamuud Finish uusan u dhexaynin heshiis, isla markaana ay ku kala tageen kulamo ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya ka hor xilwareejintii Cumar Finish ee xafiiska lagu wareejin. Khilaafka oo salka ku haya ciidamada maamulaya aqalka dowladda hoose iyo go-aanka amniga Muqdisho ayaa sababay in labada mas-uul ay ku kala tagaan fadhi ay isku yeesheen. Cumar Finish duqa cusub ayaa dalbaday in xilka laga qaado taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Saddex John, iyo Cumar Finish isku maandhaafeen ciidamo uu Cumar Finish keensaday aqalka dowladda hoose si ay u ilaaliyaan ammaankiisa. Isla markaana Saddex Johnka ayaa yidhi waxaasi waxba kama jiro, ciidan anigan keenay ayaa ilaalinaya dowladda hoose. Haddaba meeshaas ayay ka bilaabatay lagdinta. Cumar Finish ciidan ayuu wataa, Saddex Johnkana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xilka ugu dhiibay in uu gobolka Banaadir gebi ahaanba nadiifiyo. Duqa cusub ayaa sheegay in uusan la shaqayn karin Saddex John amniga Muqdisho, lagana xisaabtami doono gobolka Banaadir dhammaan dadkii kala shaqayn lahaa amniga iyo horumarka gobolka uu la imaanayo guddoomiyaha cusub, waana arrinta sababtay kala taga labada hogaamiye waa Khayre iyo Cumare. Xildhibaan iyo saraakiilo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa si hoose noogu sheegay in khilaafka la gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana hadda la sugayo madaxweyne Farmaajo inuu arrintaasi xal ka keeno. Aniga iima muuqato wada shaqayn dhex mari karta Finish iyo Khayre haddii uu Farmaajo nidaam u sameynin, ayuu yidhi xildhibaan. Xildhibaankan ka tirsan golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa naga codsaday in aanan adeegsan magiciisa iyo codkiisa rasmiga ah. Warbixintan uu siiyey xildhibaanka meelo qaar ayuu sheegay in codkiisa iyo magiciisaba la adeegsanin lahayn, laakiin ay tahay arrintani arrin sax ah oo iminka lasa dhexmaraya magaalada Muqdisho. Khilaafka Finish iyo Khayre waxay ka muuqataa munaasabadii xilwareejinta oo la sheegay in loo diiday golaha wasiirada iyo in laga tabiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed kadib markii uu amray wasiirka warfaafinta la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaba cid kasta oo Facebook ama meel kasta ka daawatay xilwareejintii ama kursiga uu la wareegay Cumar Finish sooma aysan tabin warbaahinta qaranka Soomaaliya. Nin wasiirada ugu muhiimsan Khayrena ma aysan tagin halkaasi. Xafladda oo aan laga tabin telefishinka qaranka ayaa maalin kadib beejka telefishinka la soo geliyey khudbaddii habeen hore, waxaana la sheegay in ay ahayd cadaadis ka yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya uu amrayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Si guud magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac, waana hadalhaynta ugu waaweyn ee maalmaha ka taagan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Haddaba maalmo yar ayuu xafiiska hayaa, isla markiina waa la isku maandhaafay. Sababtaasne waa aan hore u soo sheegnay. Ma Khayre ayaa amarkiisa socod doonaa mase guddoomiyaha cusub ee Cumar Finish ayaa amarkiisa socod doonaa? Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu rabaa in ciidamo asi ka amar qaato Saddex Johnkana hogaaminaya in gobolka amnigiisa sugaan, laakiin Cumar Finish ayaa diidataa. Wuxuu yidhi aniga kuma kalsooni ciidamo aniga ii gaar ah oo maamulka dhammaan iyo dowladda hoose amnigooda gacanta ku dhigaya ayaa anigana wata. Haddaba waxaa la sugaa waa madaxweyne Farmaajo arrintan xilka keena, maadaama uu guddoomiyaha cusub magacaabo madaxweyne Farmaajo. Halkaa naga daawanaysaan waa caasimada media, sirta qarsoon iyo warar bixintii ugu dambeysay khilaafyada iyo dagaalka lagula jiro ciidamada Al-Shabaab oo iminka maraya meel xasaasi ah ayaa daawanaysaan. Fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo.